محكمة قبل كمرودي جيح أيام مانتا وحي حكم صدح سناء كردي صحفي عبد المالك موسوع الدون ومدوين كي قدن بي محكمة قبل كمرودي جيح أي قعنتا كويس دعوة صحفي عبد المالك موسوع الدون ومركي حكم كاسيك لعي كدب وعا ورباهين تلاها اللي يورك صحفيين تسماري لان الصول يصيدو كالقرينة دي ودودايي حكم كاسيك كوت المامي مثل عدرة واسيد الشيغاني مزولين تاسيو هذا الكيسة كلا طبقة تيايا وحاد لدودي كمدها sidaad wax ka warqabtaan maxkamadda maanta waxaa xukun 3 sano iyo 6 bilood ah lagu xukumay wariye Cabdimaalik Muuse Culdoon ururka saxafiinta Soomaaliyeen ee Soolja tuna hanti arrinkaasi xukunka ku dhacay aad ayaan uga xunnahay walidalik hore sidaad uga warqabtaan ba maraaxilkii kala duwanaa waxa Cabdimaalik intii ay maxkamaddu socotay uu soo maray looyaradii iya qareenadii u doodayay waxay ka socdeen dalka Soolja iyadoo masuuliyadda Soolja loo aasaasay ay tahay inay ilaaliso suxufi kasta oo ka hawlgala Soomaaliland waajibkaygana ay tahay sidaasi daraadeed waxa aanu mar walba goobjoog uga ahayn oo aanu ku dhirranayn oo aanu barbar taagnayn wariye Cabdimaalik Muuse Culdoon xukunka maanta ku dhacayna waxa aanu cadeynaynaa inaanu aad uga xunnahay ka harimayno ka daalimayno ka joogsanmayno wadiiqo kasta iyo sifo kasta oo Cabdimaalik Muuse Culdoon uu xurriyadiisa dib ugu helayo sifo sharciga waafaqsan oo cabirto waxaanu runtii ka xunnahay in Cabdimaalik kun maahe dhammaan wariyayaashii kale ee la xiray sanadka 2019 oo ahay tiro ka badan 16 wariye iyo hay'ada warbaahinta oo kale albaabada loo laabay ay runtii deeruntii Soomaaliland dhaawacaysa sawirkeeda dimuqraadi ahaan iyo waddan runtii xora oo warbaahintu ay xorahayd saalaasligeed waxaan ku soo koobnaa runtii aad baan uga xunnahay de kulli nidaamyada lagu sii daayo ama xurriyada loo helaana qaar formal iyo qaar informal way leeyihiin waa isku dayi doonaa wixii awood deydaan horta marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Culdoon dadka oo la cabriyaana wixii dawladii hore ay ku dumeen aad baan taa uga xunnahay haddii aan iskuulka abaarso ku noqdo maxaa culayska keenay iskuulka abaarso in xukunka amba aan u arkaynaa in culayska keenay waxay tahay xafiiska xeeraalinta iyo cid kasta oo danaynaysa arrimo siyaasadeed kali intay dacwadu socotay waxay abaabushay dad waalidiina oo annaga oo qareenaa xataa maxkamadda horteeda nagu qabsanayay tii waa lagu kalsoonaan waay waad arkaysan xalay toola media dacwadii maanta kale lagu dhawaaqayo si loo sii hordego ayaa haddana intii in leeg inta la soo ururiyey la yiri media ka hadla taas waxa la leeyahay barasharka garsoorka laga daayo arinta labaad ee muhiimka ah ee dadku fahmaa waxa weeye Cabdimaalik Culdoon waxyaabo lagu xukumay waxa kamida inuu madaxweynaha iyo xukuumadiisa ku tilmaamay taliska musabbi waxa walaal sanad gudihi in 3 ilaa 4 qof loo xukumo magaca madaxweynaha si kale u isticmaasheen maxamed kaysa bigeeyay ayaa ugu horeeyay oo 2018 June May lagu xukumay waxa tir madaxweynuhu waa lok anaga Jamal baa loo yiraahay waxa ku xiga wargeyskii fore anagu qareen u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxa tirada biix maanta Cabdimaalik baa ku xigay oo leeyahay madaxweynaha waxa ku tilmaantay taliska muslim taasina waa arrin kale oo warwarkeega leh iyo walaacay taasina ay sababayso in madaxweynaha waxa loo isticmaalay in lagu yiraahdo ay tahay mid la jaangooyinayo ay jaangooyinayso xukuumadda loodhanay madaxweynaha qaabkan anagu jecel nahay ugu yeera laakiin qaabka ka duwan haddii ugu yeedhaan xabsiyad ku galaysa ayuu dalkuna dimuqraadi yahay isla markaana sharci darrada arrinta kale cajiibka waxay tahay dacwada aan dhibana lahayn oo cid soo askatay Cabdimaalik aan jirin si mid madow in loogu xukumo aad baan uga xukuma uga xumahay horta garsooraha xukunka soo saaray waanu dareemaynay culays fara badan baa saarnaa waxaanu arkaynaa inaanay madax bannaan jirin iyo go'aan qaadasho isaga go'aankani mid uu yahay mid ka yimid rabitaankiisa inuu ku xukumo Culdoon muuqaalkiisa garsooraha arkayse psychological inuu ahaa nin waxaanu hayo aan raalli ka ahayn ama waxaanu ummadda u sheegay marka mar walba wana ka xunnahay xukunka Cabdimaalik laba xukun ayaa ninkaasi la isku hoos geliyay mid ay dawladdu gaar u wadatay oo iyadu doonaysay iyo mid iskuul lagu magacaabay iskuulkaasina ay diideen san xogta ku hayo ilaali ninka wax dacwado haysan waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood waxaanu arkaa xadhigaasi cadaalad darro xaq darro in Culdoon la xiro iyo in Cabdiraxmaan Abeys la sii daayo cadaaladdu kuma jirtay ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba inay sheetay haddii ay isleedihiin Cabdiraxmaan waa la sii daayay Culdoonna waa la xiray aniga ni waa la sii daystay la yima sii daynin
waxaliisi deystiin boorma la igu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo taas waa taa aldoonna insha allah waxaan u baryaynaa in